barnaamijka hadafka laga lahaa wuxuu ahaa maadaama intaas oo arday la soo saarayo oo maaragta muxuu ahaa waxbartay in aysan beri ka maalin marka ay dhammeeyaan jaamacaddii oo ay bannaanka uga baxaanin iyaga iyo xaafadaha is-is-arkin oo dadku ay u fahmaanin in ay shaqadii ay bartaan shaqo iyo waxa ay tahay laana waxaa kala duwan waxbarashada akademiga ah inaad waxbaratid iyo sistemka shaqada iyo qaabka shaqada aad u gelaysid iyo tacaamulka dadku waa waxoogaa kala duwan u baahan isaga lafujimarka shaqooyinka aad u abuureyseen maxaa ka mid ah shaqooyinka u abuureyna waxaa ka mid ah qolo walba iyo takhasuska ay tahay baan waxaan ku ataajgaraynaynay muxuu ahaa xarun la xidhiidha waxa uu baranayo takhasuska uu baranayo tusaale ahaan hadduu caafimaadka yahay xarumaha caafimaadkaan u geynaynay haddii uu commerce and modern management kuleeda oo dhigto oo accountant iyo waxaas u bartay human resource management waxaanu geynaynay meelaha maaragta takhasusyaas dee shaqooyinkaas ay boosaska ah haddii uu dhiganay social science waxyaalaha noocaas aanu kuleeda geynaynay runtii waxaa naga caawisay oo aanu wada samaynay barnaamijkan hay-adda shaqadoon oo iyada laftigeedu aada uga qayb qaadatay aan uga mahadcelinayno barnaamijka waxaa loogu talagalay in ardaygu uu kula qabsado bii-ada shaqada waa gartay marka goobihii shaqo waa yaryihiin hadda markaad eegtay deegaanada puntland oo kale ama gaar ahaan magaalada garowe ardadiina waa badan tahay marka qaabkeedu ku xulsan horta marka koowaad waxaanu samaynay ardada shaqada barnaamijkan loo samaynayo oo aan ka wada shaqaynayna shaqadoon wuxuu ahaa barnaamij ah ardayga dhammaynaya jaamacadda iyo kuwa markaa dhammeeyey labadaa gruub baanu horta select garaynaynay maadaama iyaga aqoontoodina ay gabagabo marayso ama ay dhammaysan jaamacaddii goobaha shaqada marka aanu geynayno tiradu marka horta sidaa markay tahay waa yaraanaysaa inta arday garajuud garayn kara waa dareemi kara ama sanadka ugu dambeeya ku jira arrinta labaad waxa weeye waddankan shaqada kuma yara yacni sida xaqiiqada dadkan in ay shaqeeyaanin ma loo waayo meelay ka shaqeeyaan shaqadii way dhooban tahay laakiin waxaa maqan sidii laysku waafajin lahaa shaqadii iyo qofkii shaqadoonaha ahaa xarumahaanu tegaynay waxaanu ka codsanaynay inay attachmentis noo siiyaanin ayna u abuuraanin maaragta muxuu ahaa dadka shaqooyinka iyaga ay u baahan yihiin in loo qabto takhasuskan ku saabsan inaanu idhahno shaqadaas qofkaasaa kuu qabto si biri ka maalin laftigeeda goortay shirkada tani aragto meesha tan inay ahayd dadakan in saa u qabtaani marka mushaharka mahoreba looga qoraya mise gadaal baa laga siindo horta waxaa naga caawinaysa barnaamijkan hay-adda shaqadoon internship weeye internshipka qofka mushaar lama siiye wax yar oo gunno ah baa la siiyaa bilaha uu markaa rotationka meesha uu ku joogayo